muxaadaradan hal ku dhigeedu yahay sidee la isaga dabeyn karaa xanuunada ruuxiga ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed u qabtay maamulaha cilaajka Daarutooba Sheekh Cabdillaahi Cumar Cabdi Dawle, iyadoona lagu qabtay hoolka weyn ee xaruntu ku leedahay degmada Dharkiilay, gaar ahaan xaafadda Xoosh, waxaana kasoo qayb galay muxaadarada qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka, iyo howlwadeennada xarunta iyo marti sharaf kale. Lacag ku dhow $1,000 kulankaasi muxaadarada dhexdiisa lagu qeybiyey bukaano dhowr ah, kuwaasoo sheekha u gartay inay ka dhigtaan sahay ay ku gaaraan guryahooda, maadaama uu Alle cilaajka ku caafiyey, dibna ay ugu laaban doonaan guryahooda. Keliya kuma aysan ekeen dadka gobollada aadaya lacagahaasi la qeybinayay, ee waxaa ku dhex jiray qaar ka mid ah dad ay dhibaatooyin kala duwan haysatay. Ali Maxamed Guure, maamul xigeenka cilaajka, ayaa inoo sharaxaya tirada xubnaha lacagta loogu deeqay. Waxaan guddoonsiinay 5 qofood lacag dhan. Qofkii ugu horeeyey wuxuu nooga yimid, waxaa la yiraa magaceeda Wiile Aadan Jimcaale, waxay ka timid Boorame, waxaan siinay $100. Maslax Ibraahim Cabdulle, waxaan siinay asigana $100. Khaliif Cabdi Dubad, asigana Bu'aale oo nooga yimid, asigana waxaan siinay $100. Nasteexo Cabdi Cabdulle waa gabar masiibo ku dhacday, gurigeedii ka gubtay, jinni gurigeeda ka gubay, waxaa iyadana guddoonsiinay lacag dhan $300. Aamina Maxamed Cabdi oo iyadana ay ka timid dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, waxaan siinay lacag $100. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay muxaadarada ayaa bogaadiyay dadaalka mutadwacnimada ku dheehan ee uu sheekha ku bixinayo shacabkiisa. Kulligaya marka waxaan isugu cilaajin jirnay si free ah baan u isticmaalayna. Waxay noqotay xarun anagu aan leen, aniga runtii markaan aaminay inay tahay xarun Islaam, xarun Soomaaliyeed, in ay tahay markaasay ahay. Anigu maalin maalin kama waxaan ku yiri Sheekh Cabdullaahi, waa ku jecelahay Ilaahay dartiis aan kugu jecelahay. Aqoon Islaamaanaan lahayn, isku famil maanaan ahayn, maanaan sheekaysan, maalintaan saasi lahaa inuu garanayo in kala maaqa. Xaruntaan ugu yimid markaan arkay qaabka u shaqaynayo iyo sida dadka ugu naxariisanayo, yaan waxaan yidhi Sheekh Cabdullaahi waa ku jecelahay Ilaahay dartiis aan kugu jecelahay. Xarunta cilaajka Daarutooba waxa waaye qaabka ay u nidaamsan tahay. Runtii maanan ku arkay magaalada nidaam noocan oo kale, waa system maasha allahu tacaala caalami. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, idinkana waxaan idinka baahanyahay ducada meel walba. Waxyaabaha nuurinaya waxaa ka mid ah ducada. Ducadiina marka ayay meeshaan mar walba ay u baahan tahay. Ugu dambeyntii Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle, maamulaha guud ahna sheekha Daarutooba, ayaa soo xiray madasha muxaadaradaasi, dadkana ku baraarujiyay inay iyagu iscilaajin karaan. Waxaa samaynaysaa 5 xabo liin dhanaanta ah ee cagaaran iyo rubac saliid macsara intaad isugu darsato. Liinta inaad ku miirto ama aad ku dhiitiso saliidda ayadaa qur-aan ku tufo. Qof kastoo jirkiisa shayaadiin ku jirta, saliidda ayada way ku filantaa. Shayaadiinta jirka ku jirta way ku filantaa. Liintana shayaadiinta aad bay u necebta. Haba ugu sii darnaatay sicirka. Saa darteed insha allahu tacaala inta ayada inaan laasimno oo maaragtay anagana aan isticmaalno adkaaraadtaasna aan laasimno, xijaabkii aan ku dadaalno, iyo asturka iyo dhaqanka wanaagsan ragga baryaan ayaga laftirkooda xanuunka aad ba ugu batay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ayagana farin aan u diro oo ah naagaha beenta loo sheegay ayada laftirkooda in la iska ilaaliyo. Waxaa weye nin kasto balaayo markay ka qayliso wuxuu leeyahay maxaa taa wariya anigu naag baan ahay oo maxaa ka rabtaa? Waan jeclahay oo been buu ii sheegay. Intaas maalmood jeceyl buu iiga baxay. Gabadhiina maxaa ka qaylinaya? Nimaan ahay, maxaa ka rabtaa? Waan jeclahay. Macaad Allah, Allah naga badbaadiyo. Ar amiin dhaha, Allah naga badbaadiyo. Aafadii musiibada maanta jirta, Allah naga badbaadiyo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.